shirkadda diyaaradaha ee kenya airways ayaa soo saartay go-aan sa ay ku joojineyso duulamaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla qaaradda afrika islamarkaasna ay kamid tahay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya war-saxaafadeed kasoo baxay kenya airways ayaa lagu sheegay in ay joojisay duulamaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba magaalo oo ka tirsan qaaradan afrika iyada oo aysan shirkaddu faahfaahin ka bixin sababta rasmiga ah ee keentay in ay joojiso duulimaadyadeedii wadamo ka mid a soomaaliya toddobada magaalo ee ay joojisay diyaaradda kenya airways ayaa kale ah magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya magaalada bamaco mabuto brazaville balentaire khartuum iyo sidoo kale lu-anda warkan ka soo baxay kenya airways ayaa sidoo kale aan looga hadlin haddii ay go-aanka yahay mid ku meel gaar ah ama uu yahay mid kaba dambeysa shirkada ken iyo airways ayaa bishii nofember ee sanadkii laba kun sideed iyo tobankii si rasmiga u bilowday dulimaadka tooska muqdisho iyo nairobi waxaana ilaayo hadda la ogeyn sababta rasmiga ay keentay joojinta dulimaadyadii ay ku kala bixin jirtay soomaaliya soomaaliya ayaa saddexdii bishaan dib u bilowday duulimaadyada caalamigaa ee imaan jiray magaalada muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka ee soomaaliya inkastoo dowladda soomaaliya ay diiday in ay fasaxdo duullimaadka haadka kenya ka imaanayay waxaa arintan ay dhici kartaa in go-aanka kasoo baxay diyaaradda kenya airways ay jawaab u tahay ishor istaaga dowladda soomaaliya ay ku sameysay diyaaradaha qaadka ka keeni jiray dalkaasi kenya dowladda kenya ayaa sidoo kale iyada oo dib u fasaxday duulimaadyadii caalamigahaa ee imaan jiray dalkeeda waxaa liiska waddamada loo fasaxay ka reebtay soomaaliya waxaana muuqato inuu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal maxamed cabduqaadir zilva galmudug t v